waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliya si rasmi ah uga furmay carwada caalamiga ee bandhigga buugaagta Hargeysa International Book Fair, iyadoo bandhiggan maanta si rasmi ah u furmay oo noqonaya bandhiggii tobnaad ee si xidhiidh ah carwadan ee buugaagta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay madax iyo safiiro kala duwan oo ka kala yimid daafaha dunida, qoraayo isugu jira Soomaaliya kuwa caalamiga. Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay ujeedada carwadan iyo sanadkan iyo waxyaabaha ku cusub iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray Hargeysa International Book Fair. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa sidatan: runtii suumaanshahan iyo fariintani halkan kuma ay jirin oo qayb kama ahayn bandhigga, laakiin waxaan la muuqatay markii su'aalihii la weydiinayay dadka martida inoo jooga ay farabateen. Markii aynu waqti weynay in fariin halkan laga diro, hal fariin mar laga wada diro iyagoo lagu hadlayo dadka qabanqaabiyayaasha oo aan anigu magacooda ku hadlayo, iyo dadka inoo martida ah oo ay nagala hadli doonto Maruo Veronique Lorenzo oo ah safiirka EU-da inala joogtay ilaa shalay, maantana inoo furtay barnaamijka inoona timin inala joogtay ilaa iyo maanta. Marka waxaa idin maqli doontaan fariinta iyadu idin sido, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan dhammaan dhallinyarada Somaliland ee 10 sanood ee Book Fair ku socday dhabarka u ahayd barnaamijkan waday inaan halkan uga mahadnaqo. Intaa runtii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay safiir iyo madax kala duwan oo ka socda caalamka. Waxaanay soo dhaweeyeen furitaanka carwada tobanaad ee Hargeysa Book Fair, waxaanay sidoo kale sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan bandhigan carwadan. It's a great honor for me to be here today personally, but also as the representative of as the European Union. This is the 10th anniversary of the book fair, and we are honored to support, to continue to support this important initiative. Waxaan doonayaa maadaama weekend aynu mawduuca ka wada hadli doono, aynu wax badan isku sheegi doono, inaan iyad ina xasuusiyo 9 qof oo nagu weynaa oo 10 sanadood book fair ku dhacayay, ina soo dhaafay, aynu weynay, aynuna aad u jabi doono maanta inay nala joogaan. Aan jeclaanahay markii uu soo ilaaday furitaanka bandhigani, ayaa waxa uu telefishinka caalamiga Kalsan TV u duurgalay inuu wax ka ogaado buugaagtii lagu soo bandhigay isla carwadani. Waxaa telefishinka caalamiga Kalsan TV u goobgoob istaagay goobihii lagu soo bandhigay buugaagta, iyagoo halkaas uu kula kulmay qoraayadii qoray buugaagtaas. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahay qoraayadii soo bandhigay buugaagtooda xaruntan dhaqanka Hargeysa Book Fair. Wandhaway walaal, waa tahay walaal, waxaad kaga qayb qaatay buugan ka soo bandhigtay Jin iyo Insi, sax? Buugaaga iyo waxyaabaha kusayay, waxyaabaha aad ka qortay? Walaal, buugaygii waxaa la yidhaahdaa buugan Jin iyo Insi, waxa weeye buug sheekooyin ah, badda sheekada ah, waa sheekooyin ka dhexdhacay labada abuurane, Jinka iyo Insiga baa la abuuray. Sheekooyinkani waxa weeye sheekooyin la yaab leh oo aan ka soo ururiyay dadad kala duwan oo Insiga ay ku dhaceen sheekooyinkan, kadib baan ka qoray. Waa sheekooyin noocaas oo ilaa 12 sheeko. Buugan haddaba carwada kusoo bandhigay waa buugan hortiina yaalla, waxaa la yidhahdaa Kayd Deegaan. Waa buug sawira, wuxuu kaga duwayay buugaagta kale. Waa buug keliya sawira oo sawiradaas inay yihiin sawiro aan ka qaaday gobollada Somaliland. Waxaan ahay sawir qaaday reer Somaliland ah oo dalka gudihiisa ku nool kana shaqeysa. Sawirada buugani koobsanayo waxaan qaaday muddo 5 sanadood ah, laga soo bilaabay 2011 ilaa 2016. Magacaygu waa Jaamac Faarax Yuusuf, jaamacad ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan kooxda wacyigelinta booliska abwaanadeeda. Buugan waxaa la yidhaahdaa Afkarad, sida magaciisa ka muuqata wuxuu ka waramayaa safgarashada iyo isfahanka. Waa buug ka shamlinaya oo koobsanaya gaar guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, ugu horeyso isfahanka booliska iyo bulshada, xuquuqda insaanka, tahriibka deegaanka, horumarka, halganka horumarka iyo iskaashiga, allahumma salli ala muhammad, iyo kuwaaninta aayaadka kawniga iyo cibaadada alle. Waa Yaal Ismaaciil, wararka telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.